odayaasha dhaqanka iyo mudanayaasha labada gol ee fulinta dawladda Jubaland ee beesha Hormuud ee deegaanada Jubaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa taageeray hoggaaminta madaxweynaha dawladda Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam. Sidoo kale waxa ay sheegeen odayaasha dhaqanka iyo xilibanada ee warbaahinta la hadlay inay ka soo horjeedaan Senator Iftiin Xasan Baasto oo maalmahan warbaahinta marinayay hadalo lidi ku ah hanaanka dawladnimo ee Jubaland ka hana qaaday sanadihii dambe. Odayaasha dhaqanka iyo xilibanada ee maanta shirka ayd ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa si weyn u wada qaadacay hadalkiisa Senator Iftiin Xasan Baasto iyagoo sheegay in hadalkiisa ay bari ka yihiin maadaama uu beeshooda ka soo horjeedo sidoo kalena uusan ka soo bixin matalaadii laga rabay. Odayaasha dhaqanka la hadlay warbaahinta dawladda kadib shirkooda jaraa'id ayaa si isku mid ah iskugu wada raacay inay taageerayaan madaxweynaha dawladda Jubaland ayna ka soo horjeedaan Senator Iftiin Xasan Baasto waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayo. Wuxuu shirkani daaran yahay ee maanta beesha iskugu timid annagoo ah beesha Hormuud beel ka mid ah oo beesha Garlaba ah ugaaskii guud oo qabiilka Hormuud asnala jiro isdhaaf fadhiyo iyo nabadoonadii waxaan shirkan guud jaraa'id u qabanaynaa war ka soo baxay Senator Iftiin Xasan Baasto warkaasoo aad u danqeeyay beesha guud beesha Hormuud si guud u taabtay si gaar ahaaneedna annagu noo taabtay nagu dadka meesha fadhiyo waxaan nahay si guudna beesha Hormuud aan u matelinaa gaar ahaanna beeshii Garboos ninkaas ka dhashay baanu nahay godkii hoos baanu nahay Soomaali ma waa maamaadi oo waxay tirahaa dharkaa dheer dhaxan ma reebo anagu waxaan joognaa state-ka Jubaland deegaan aan nahay dadka dalka ku dhashay ku dhaqan ukumo ugu daadsan yihiin baan nahay dad doonaya manhin shida iyo khilaaf ee qalalaaso iyo shoobare dad doonaya manhin beel nabadeed baan nahay waxaanna doonaynaa shirkan baaq nabadeed ugu jeedinaynaa wixii Senator Iftiin Xasan Baasto u sheegay inay beesha guud si guud Hormuud uu ka beri yahay si gaar ahaaneedna bahda aska dhashay ee Garlamana uu ugu beri yahay waxaan iskugu imaanay shalay ninkii hadlay oo ahaa Iftiin Xasan Baasto waxa uu yiri waxaas ka yiri xamar waxaas ka hadleyna waa xamar xadiidta wuxuu ahay tuxaasabuu anfusakum qabla an tuxaasabuu war waxaan leenahay isxisaabi isma xisaabin isxisaabi meeshaad ka soo jeedi oo aad u dhalatay oo shalay lagaa soo doortay oo xilka aad ku heshay oo aad magac iyo masab ku heshay inaad micnaha ku ciyaarta ha isbedin laguma qaba halkan doorashaa ka jirta oo xor iyo xalaal ah halkan waxaan soo dhaweynaa dawladda Jubaland doorashada Ahmed Maxamed Islaam madaxweynaha waan soo dhaweynaynaa annaga reer Jubalandnahay Jubalandan ka midnahay odiga shalay hadlay jawaabdiisii iyo qabiilka fikirka uu ka qabay inta hadashay ayaan la qabaa qabiilkao dhan intaasu la qabaa taasi waxaan ku sii dheeraanaa maaha magacaygu waxaa la yidhahdaa Sheekh Cali Sheekh Yaquub waxaan ka mid ahay nabadoonada beesha Hormuud ayaan ka mid ahay waxaan u sheegaa ummadda reer Jubaland iyo ummadda Soomaaliya dhammaan in qabiilkan la yidhaahdo Hormuud uusan ahayn mucaarad uusan ahayn uu yahay reer Jubaland uu yahay Jubalandistu uu yahay Jubaland wixii dhaqaa ay dhaqaan ma aha qabiil foodo maaha qabiil nabadeed waaye waxaan ogolnahay ama aan raacsannahay fikirka madaxweynaha xaqa ah Sayid Axmed Maxamed Islaam kelimadiisa iyo doorashada hadda uu qalqaalinaya ayaan raacsannahay dhammaantahayn Sheekh iyo Shariif shirka maanta waxaa halkan looga hadlayaa Iftiin Xasan Baasto arrimihiisa Iftiin waxaan leenahay arrimaha uu ku dhaqaaqay waxaan la qabno oon ku raacsannahay maaha waxaa siga u gaar ewa umushu waxaa la yidhi ilmaha umushu waxaa uroon wixii uroona umu ilmahan uroon annaga Jubaland wixii uroon ayaanu roon dan noogu jirtaa waxaan leenahay Iftiin Xasan Baasto walaalkeen waay waa senator Soomaaliyeed laakiinse wuxuu ku hadlay afkiisa ka imaaday waxaan ku raacsannahay kabeel ahaan ma aha beesha Hormuud arrintaa waa kasoo horjeedaa ma ogolin marka waxaan leenahay Iftiin oo arrinta iday ka noqo bolojes ka bixi waxaan taageersannahay
مبدئيا عقليا او طاير سنهي مدعوينا احمد اسلام مبدا قوته او ان لقبت دورشده waxaan halkan u imaanay ujeedkeeda waxa ka hadlay nabadoonkii oo horeeyay nabadoon qamis allah barakeeyo wanaagsan oo saraxsan soo hadlay marka muhiimada waxa way wixii aftiin xasan baasta shalay isku hadlay tiyada ay hadan baan ka jawaabeyna aftiin beeshi oo ka soo jeedi baana beeshi armulo aftiin iska soo jeedaynahay qasaha hadana hoos jifidi uu ka dhisheena waxa uu aftiin shalay sheegay waxaan la qabna ma aha nagunumana matalo sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dawladda Jubaland Maruuf Faadumo Cali Cabdikariin oo dhankeeda shirka jaraa'id ka hadashay ayaa sheegtay in wax laga xumaado uu yahay hadalkii iftiin Xasan Baasto ayna raali gelin siinayaan dawladda Jubaland waxaan u mahadcelinayaa odayaasheeda sharafta leh ee maanta isu xilqaamay in maxay ahayd ay ka dhidhiyaan ama ka hadlaan ama u qaadan waay ku noqoto hadal ka soo yeeray xilibaankeeni golaha dhexe nagu matalay kaasoo hadalkiisa ay u qaadan waayeen odayaasheeda kursiga waxa lagu matalaa Jubaland ummada ku nool iyo bulshada ku nool xaq uma lahayn marka in maanta looga hor imaado kursigi lagu matalay midda guud waxaan la qabaa odayaasheeda dhaqanka hadalkoodi isay wax u dhahayn ayaa noo dhahan mid kale oo aniga aan ku darsanayo waxay tahay waxaan aad uga xumahay oo ayaan darra weyn ah konton iyo koox xilibaan oo Jubaland ka baxday in baarlamaankii intay shir jiraa'id qabtaan ay yiraahdaan hal xilibaan kaliya ya mucaaradnaga mucaaradnimadu ceeb ma laakiin waxa ceeb ah mucaaradnimo aad deegaankii iyo dadkii ku matalay aad mucaarad ku noqoto deegaanadii laga soo dirsaday cidii shalay adiga dhaxda ku xirato gorgortan aanan ka gelin inaad matasho deegaanada Jubaland in maanta aad ku soo jeesato mucaarad aad ku noqoto waa ayaan darro weyn waxa kale ayaan darro ku abeesha halkan fadhida adiga matashid in maanta la yiraahdo halkii xildhibaan ee golaha ay ku lahaayeen Jubaland mucaarad ku yahay deegaanadii laga soo doorto mucaarad ku yahay cidi shalay maxay ahayd oo wakiilatu maanta mucaarad ku yahay oo jiritaankeeda uu diidan yahay waxaan leeyahay walaalkay iftiin codka aad tiri annaga nagu ma tashid beesha halkan fadhidana kuma ma tashid cidaad kuma tasho oo aan cid adiga gadaashaada taagan oo aan naqaanin annaga Jubaland belweynta oormala waxay u tahay laf dhabar weligeedna way u ahayd wayna u ahaan doontaa midda labaad madaxweyne axmed waxay u tahay taageero cid ismaqiiqdo cid boodo cid dhacdo beesha oormala shaqo kuma laha axmed madaxweynaha shalay ee uu ahaa maantana waa u yahay berina uu ahaan doona maxamed ibraahim washington warbaahinta Jubaland kismaayo